محكمة رعفان كوسيات كيسي حكم كاسودن إلي حجانبا محي تاي صوت محكمة يوسيات كيسي رعفان كا هاسكوك تاي حبتن مقال كان يان فلو ذاك دوناي لسعوه عينوكو بلوني محكمة رعفان كي قول كمنادر أيام ما أنتو قوان كسوسارتي لغيسيغا دعوت كرنا سودن إلي حكالو ميستو أجانبا ويدوان حكم كسوري دي محكمة قولك كدمنا كسوقاتي رعفان أجانب تنو كلا دلتي درال كيران يا باكستان أي علوه لإني سي شرع درا أو كلو ميسنيين حباها دلك وحنا لغا سوقبتي دين كدقمة هوبيو أي قولك مدوك أي دولت قوليت كسوماليات أي قل مدوك محكمة رعفان كأي واحكة بدشي حكم كمحكمة قولك منادر أي دو سياد كيسي كان حل عقيد الوري دي عشان يبتن متكيه وحي محكمة رعفان كو حكمتي لبي تونكن او دولار حالكو مركي وراها كان حاسي كو يتونكن او دولار كمريكن كا محكمة دو وحي كو حكمتي متكستو وكم دي دي سنياشا كان حل عقيد او دن سدح بقول لباتن اللي حكم يافر بقول او شلين سوماليا اونا ديگان تا لبي تونكن او دولار ودات العاق تاسي وحي نقن يسا افر بقول صدن اللي وكن او دولار ايويري قدوميها محكمة رعفان كا سيدو كلا وحي محكمة دو حكومتين دولاد سوماليا اي لو ريكت دوما اي وطين رقن اي كلون كاي سو غبسدين او اي هوري اي بيسي دولادو وحي سيدو كلا كو حكومتين دولاد سوماليا اي لو ريكتو الابدا دومود اي قلب كسارن اي قرسكي كلون كسارنا او هوري لو اي بي ايو مركلا يري محكمة دا سيدو كلا وحي كو حكومتين قرسكي كو بحي لابد ترجمان ايه محكمة قولك بنادي ايه ترجمان كلا ايه محكمة رعفانك ان لعيه يكو بحي لغجرو خدشات كي محكمة حكومتي ان لو ريغي انك كا ايه محكمة كودو اغضي ايدي ايه كو قنعين وهو فران عوشو وفقصان شرعيقا ايو هذا الكيس كسو قبقبي قصور كا دبا صدون ايه لحيدن اجانب او ككولو ميسان ايه تكد ده هوبيو ايه مامل قوليت كي قلملو ايه وحاسو حيرتي دولد فدرالك سوماليا waxaan markaas wajahayeen cid loo soo jeeday oo ay inay ka kulmeysanayeen badda si sharci darro ah waxaana dacwadooda soo martay heerar kala duwan iyadoo fadhiyo badan halkaas lagu qabtay oo lagu doodayay sidii laga yeeli lahaa xaaladaha ajaanibtan ee sidii sharci darrada oo kulmeysanay ka tahobyo waxaana markaas maxkamaddu ay ku xukuntay in ajaanib walba oo markaas la soo eedeeyay inuu si sharci darro ah u kulmeysanay laga qaada lacag ganaaxa oo labi tonkun oo dolar balse maxkamadda rafaahinka ayaa ku siyaad kees iyadoo ugu dartay kun lacagtii makoor loo xukumay oo ka dhigaysa 13 kun oo dolar dhamaan eedaysanayaashaasi wala ma oga sidee wax noqon doonaan iyo halkee ay ku dambeyn doonto xaaladaha ajaanibtan hadaan maxkamaddu ugu dartay kun kala wadii ay qaadanayaan rafaahinka waxa ajaanibtan ayaa sidoo kale waxaa la wareegay agabkii ay ku kulmeysanayeen iyo lacagti saarnayd intuba waxaana markaasii maxkamaddu ay u xukuntay dawladda federaalka Soomaaliya dawladda ayaa markaasii haatan waxay ku jirtaa dagaal xoogan dadka musuqa ka sameeya gudaha dalka u dhashay iyo kuwa ajaanibta oo aadiyada uu weel markaasii toos loo horgeeyay maxkamadda taasii oo go'aan ka gaarayso eedaha loo soo jeediyay ajaanibtaasi maxkamadda rafaanka oo siyaadkiisa iyo xukunka sodon iyo lix ajaaniba waxay tahay sababta maxkamadda ay u siyaadkeysay rafaanka hase koobta ay xubtan muqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ila socoo aynuu ku bilownay maxkamadda rafaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay dhageysiga dacwad kelena sodon iyo lix kulmeysato ajaaniba oo ay dhawaan xukun ku soo riday maxkamadda gobolka kadibna ka soo qaatay rafaan ajaanibtan oo u kala dhalatay dalalka Iran iyo Pakistan ayaa lagu weelay inay si sharci darro ah u kulmeysanayeen xibaha dalka waxaana laga soo qabtay dhanka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga maxkamadda rafaanka ayaa wax ka bedeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo siyaad keysay ganaax lacageed ee lagu riday ajaanibtan midkiiba waxay maxkamadda rafaanka ku xukuntay 12 kun oo dollar halka uu markii hore ahaa ganaaxaasi 12 kun oo dollar ka Mareykanka maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedaysanayaasha
جناح العقيد ودن سدح بقول لباتن إلي حكون يافر بقول وشيلين سوماليا ونا ديغان سلوي تمكون دولار ودات العقد عسي وحين غنيسا أفر بقول صدن إلي وكون أو دولار أيويري قدوميها محكمة درع فانكا سيدوكلا وحي محكمة دو حكون تاين دولاد سوماليا إلي لو ريكت دوما أي وتين رجن إيا كلون كيسو غبسدين وإيا هوري وي بسي دولدو وحي سيدوكلا كو حكون تاين دولاد سوماليا إلي لو ريكتو لابدا دومود إيا قلب كسارن إيا قرسكي كلون كسارنا oo horey loo iibiyay ayuu markaa yiri maxkamada sidoo kale waxay ku xukuntay in qaraasiga ku baxay labada turjumaan ee maxkamada gobolka Banaadir iyo turjumaanka kale ee maxkamada Rafaanka in lacay ku baxay laga jiro qadashaadka ee maxkamadu xukuntay in la wareegay unka ayaa maxkamada ku dhawaaqday idiyaan ku qanin waa uu furan caawisho waafaqsan sharciga ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay garsoorka daba sodon iyo lixdan ajaanib oo ka kulmaysanayay degada Hobyo ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa soo xirtay dowladda federaalka Soomaaliya waxaana markaas wajahayeen cidlo soo jeeday oo ay inay ka kulmaysanayeen badda si sharci darro ah waxaana dacwadooda soo martay heerar kala duwan iyadoo fadhiyo badan halkaas lagu qabtay oo lagu doodayay sidii laga yeeli lahaa xaaladaha ajaanibtan ee sidii sharci darrada uu kulmaysanayay degada Hobyo waxaana markaasi maxkamaddu ay ku xukuntay in ajaanib walba oo markaasi la soo eedeeyay inuu si sharci darro ah u kulmaysanayay laga qaada lacag ganaaxa oo $12,000 balse maxkamadda Rafaanka ayaa ku sii adkaysay iyadoo ugu dartay 1,000 lacagtii markii hore loo xukumay oo ka dhigaysa $13,000 dhammaan eedeysanayaashaasi lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladaha ajaanibtan haddana maxkamaddu ay ugu dartay kun kala wadiye qaadanaya Rafaanka waxaan iibtan ayaa sidoo kale waxaa la wareegay agabkii ay ku kulmaysanayeen iyo lacagtii saarnayd intuba waxaana markaasii maxkamaddu ay u xukuntay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda ayaa markaasii haatan waxay ku jirtaa dagaal xoogan dadka musuqa ka sameeya gudaha dalka u dhashay iyo kuwa ajaanibta oo aadii lagu weel markaasii toos loo horgeynayo maxkamadda taasi oo go'aanka geereyso eedaha loo soo jeediyay ajaanibtaasi.